وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علمك وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد مر صدحاد إيو حساب تيني فصل كتضباد شابتر كأ أما عطب كأنه كوجي كنا وحى وحى شو متري وحى إنه سوق هذا الني حقلا وحى إنه سوق هذا الني بارليل جرام أما بربره الله وحى الله يقانه وحى إنه سكوت دين بلين إنه حسابات يركوا كسمينه وحى إنه سوق هذا الني حقلها جدبون أما حقلها بربرها الله يمنك بربرها وما جدبنه نح مريه مركب ما تهدي إلى هيدا ضوح إنه إيجنا الله يمنك بربرها وما جدبنه أما جدبنه ونح مريه حقلها كسم اسمه يا أكل نوع نوع أي نقادرنا هدي له يقدره imisa nooc wax la ka sameysma calculation kooda ama xisaabtooda ayuu hadii la heeraado aynu qaadanayna daawasho waan xaglaha ka sameysma gudbanayaasha xariiqaha barbaraha ah dhixdooda xagali waxa ay ku sameysantaa laba xariiqood dhixdooda hadii lagu siiyo midtan laba xariiqood dhixdooda waxa ku sameysma waa xagal weey xagal marka cabirkeeda halbeega xagashu waa degree degreena ever kayar korka sare hadii jeer laga saarayo ayaa loo qaataa hadii lagu siiyo laba leen oo barbara ah labada leen oo barbara ah oo soo dhaxmara leen gudbana ah gudbana waa leenka labadooda jaraya waxay nooga sameysmi kara xaglo fara badan xaglaha midtan xagga sare ama leenka sare iyo gudbanaha waxa ka sameysmaya afar xaglood leenka hoose iyo gudbanaha saad arkaysaan isagana waxa ka sameysmaya afar xaglood ayay nooga sameysmaya marka halka waxa kaaga soo baxaya xaglaha waxa loo yaqaano leemanka barbaraha iyo gudbanaha xaglo gudboon qaybta koobaad magacyada xagluhu ay leeyihiin way fara badan yihiin magacyo kala duwanna way leeyihiin marka qaybta koobaad haddaynu soo qaadano waxaanu ku bilaabaynaa xaglo gudboon baynu ku bilaabanaa okay xaglaha gudboon way isleegihiin horta marka ugu horeysa intaynaan tilmaamin halka ay ku yaalaan way isleegihiin xaglaha hal dhinac wada furan sida xagasha ay ku qoran tahay hal iyo ta ay ku qoran tahay shan nambarada eeg nambaradan mid waliba xagal bay ku qoran tahay marka xagasha nambarkeedu yahay hal iyo xagasha nambarkeedu yahay shan matalan dhinac bay labadaasi wada furiyeen xagasha number oneka iyo xagasha number fiveka u fiirso khadka casaanka ayaa ku marsan labadaasiba dhinac bay wada furiyihiin waxaa ka mid ah marka labada xaglood way isleegyihiin waxaana la yidhahdaa waa xaglo gudboon baa la odhanayaa waxaa ka mid ah laba iyo lix baa ka mid a yani xagasha number two iyo xagasha number six oo iyaguna dhinac wada furan sida aad ku arkayso qalinka buluuga xagasha number two oo iyaduna dhinaca u furan iyo xagasha number six oo iyadna dhinaca u furan sida aan arkayno hal dhinac bay labadooduba wada furan yihiin labada xagloodna waxaynu odhanna waa xaglo gudboon waana isleegyihiin waxaa ka mid a afar iyo sideed afar iyo sideed iyagana hadaad fiirsato afarna wakaa sideedna wakaa labada xagloodna waa xaglo gudboon waana isleegyihiin xagashee kale kuu hadhay waxaa ka mid a saddex iyo toddoba u fiirso xagasha saddex iyo xagasha toddoba iyaguna waa xaglo gudboon waana xaglahaasi way isleegyihiin okay xaglo foodsaar xaglo foodsaar waxay samaysmaan marka ay laba xariiqood iska dhex tallaabaan laba xariiqood marka ay iska dhex tallaabaan tusaale ahaan labadii leyn ee barbaraha ahaa marka uu leyn gudbanayihii ka dhex tallaabo labadoodiiba uu ka dhex tallaabayaa
وحالك هكا سميس ميا حقل فوتر حقل فوتر يكون ويسليجين سيدي أي أهايين حقل جودبون أما قابك سيدي إسكول ليك هايين حقلها جودبون أي حقلها فوتر يكون إسكول ليجين وحقل وداقة هل جيس أو سيكا لتشيدا تصالة حقا شهل إي صدح حقا شهل إي صدح وفيرسو حقا شهل أي كورنتاي إي حقا شهل أي كورنتاي صدح والله بحقلود oo si kale jeeda labada xaglood waxa loo oranayaa waa xaglo futsar ba loo oranayaa xaglo futsar markaa way isleeyihiin iyaguna waxa kamida 2 iyo 4 iyaguna saasoo kale xagasha 2 iyo xagasha 4 waa xaglo futsar waana isleeyihiin waa laba xaglood oo si kale jeeda hadaa u fiirsato xagasha metalan 5 iyo 7 iyaguna waa xaglo futsar waana isleeyihiin number 5 iyo number 7 ka eeg labada xaglood ay ku kala yeelan labada number iyaguna waa laba xaglood oo isleeg waxana loo oranayaa waa xagla footsar ba xaglaha soo kala loo yaqaan maxaa ku haray waxa kamida xaglaha footsar xaglaha ay ku qoray yihiin 6 iyo 8 waa labada xaglood ee number 6 iyo number 8 iyaguna soo kala waa xagla footsar waana xagla isleeg labada xaglood soo kala iyaguna way isleeg yihiin midun iska ilaali xagla futsar inaad ku qalado waxa dhici karta mararka qaar kood hadii lagu yiraahdo midtan sida balka war ma xagla futsar ba maya ma aha xagla futsar kuwa noocaas oo kala laakiin labada leen haday saa isaga dhex talaabaan waxa loo oranayaa waa xagla futsar marka xagasha iyo xagashaas way isleeganayaan taa iyo taasina way isleeganayaan marka kuwaas waa xagla futsar bay noqonayaan marka xagla futsar kuma aha laba xaglood oo kala kaano isku yimiday waa laba leeno iska talaabay xaglaha ka sameysma ee si kala jeeda ayayna oranna waa xagla futsar hal gees baan wadaagaano de geeska dhexda barta dhexda xudunta ayaa geesku ku wada yaala dhamaantood marka kuwaas la oranayaa xagla futsar waana isleegihiin xaglaha futsar tusaale ayaynu ku bilaabay raadi baaxadda xaglaha L Y iyo R ee shaxankan ku yaal shaxankan sida aad ku arkayso xarfaha wada aragtaa xarafka L iyo Y iyo R xarfahaas dhamaantood waxay ku yaalaan xaglo marka xagal kasta waxa laga doonayaa qiimaheeda adigoo isticmaalaya nidaamkii xaglo futsar ama xaglo gudboon labada nidaam ee soo dhigana ilaa hadda waa xaglo gudboon iyo xaglo futsar way u fiirso xagasha L waa 400 oo maxay L 400 u noqotay L waxay 400 u tahay waa xaglo futsar ah sababta ayaa jeegisa waxay futsar la tahay 420ka 400 ay si kala jeedaan u fiirso marka sababta marka lagu weydiiyo nambarka marka aad sheegto qiyaasta marka aad sheegto waxa laga doonayaa inaad raaciso sababta aad ku garatay L waxay leegtahay Y L waxay leegtahay Y waa mar labaad L iyo Y way isleegeen oo sababma sababta waxa weeyaan waa xaglo gudboon L iyo Y sida aynu arkayno waa laba xaglood oo gudboon marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay Y duna waa 420 degree Y da laftirkeeduna 420 degree bay saa kuugu noqonaysaa okay R waxay leegtahay 420 degree xagasha R 420 degree sababta sheeg ardayo sababtu waa maxay Y iyo R waa xaglo futsar sida daraadeed waxa oranayna waa xagal futsar ayay la tahay R xagal futsar bay la tahay Y ma jirtaa xagal kale oo ay R leegtahay oo sabab kale ay ku leegan karto haa weeye jawaabtu sababta waxa weeyaan R 420 way leegtahay isla xagasha ay ku qoran tahay 420 ayay yihiin xaglo gudboon marka labada xaglood iyagu waa xaglo futsar ama waxay gudboon tahay la gudboon tahay 420ka oo fiirso 420ka iyo R waa laba xaglood oo gudboon sheeg oo magacow xaglaha halkan waxa ku yaala dhowr xaglood marka waxaan ka doonayaa qaar kamid aadan ku deynayaa qaarna waxaan rabaa inaan ka wada shaqeyno marka waxaan ka rabaa inaad sheegto oo aad magacowdo xaglaha kuwa gudboon gaar ahaan imika matalan che xagasha ay gudboon yihiin halka magacii gudboon baan ayaan ka iloobay laakiin waa xagasha waxaad sheegaysaa xaglaha gudboon baad sheegaysaa che xagasha ay gudboon yihiin waa te okay che waxay gudboon yihiin xagasha h bay gudboon yihiin okay k xagasha ay gudboon yihiin waa te k waxay gudboon yihiin xagasha f ay gudboon yihiin okay l
حقش أي جدبوين واتي ال وح أي جدبوين حقش اي أي جدبوين أوكي اي حقش أي جدبوين واتي اي حقش أي جدبوين سلا هلكا كاجا مغطى وحقش جي مركا حقلها سي dhamaantood waa xaglo gudboon waxa la doonayaa inaad garato xaglaha gudboon iyo halka ay ku kala yaalaan inaad garato ayaa laga rabaa qor qiimaha xaglaha lagu calaamadeeyay xarfaha sababtana sheeg xarfaha lagu calaamadeeyay xaglaha qaarkood sida midtalan d iyo c marka waxa laga doonayaa inaad qiimahooda qorto sababtana aad sheegto way aynu ku horeyno xagasha c xagasha c qiimaheedu waa imisa sababta ay qiimaha ku yeelatayna waa maxay كو قيمه دوا بغلية لباتن قيمه دوا بغلات صوب ترى محي واحد لجودبون سي واحد لجودبون تاعي إسلا بغلية لاتن كا دي ساسو كلا قيمه دوا بغلية لاتن وأنا حقله جودبون مركا مركا آت شيك تو قيمها حقشة واحد لجاد دوني يا إسلا مركا هذنا ينا ترى عيسو صوب تاعي قيمها كوي على تاعي حقله تلان تاليه xaglahaynu way kala noocyo duwan yihiin waana noocyo dhowra ama magacyo dhowra ay qaadanayaan halkan waxaynu ku eegaynaa xaglaha talantaaliga ah xagla talantaaliga waa maxay mn hadaad u fiirsato laynka mn iyo laynka qr waa xariiqyo barbara ah labada layn ee aad arkaysaa waa laba ku muujinaya laba xariiqood oo barbara ah laakiin ts waa gudbane linka ay kugu qorantay TS isagu waa gudbani weey okay hadaba xagasha 3 calaamada ay waa xagal weey 3da ka wareysa xagasha 3 iyo 5 waa xaglo talantaale ah labada xaglood waa laba xaglood oo talantaale ah 3 iyo 5 halkay ku yaalan 3 iyo 5 u fiirso xagasha 3 ee calaamada kule iyo xagasha 5 waa xaglo talantaale ah hadaa u fiirsato labada xaglood laynka gudbanaha ay labada hare labada cidif kaga kala yaalaan si kala markayno u dhignana maadaama oo laynka gudbanaha ay labada cidif kaga kala yaalaan waxay ku kala yaalaan labada xariiqood ee barbaraha ah ay ku kala yaalaan oo ay xagalina xariiqda sare ka soo hooseysa xagalina xariiqda hoose ayay ka sareysa marka labada xaglood ee had iyo jeer talantaaliga waa in laynka gudbanaha labada dhinac kaga kala yaalaan iyagoo labada xariiqood ee labada xariiqood ee barbaraha ah midna xagalina ay had iyo jeeraale ka sareynayso xagalina ay ka hooseynayso ama labada dhinac ay ka kala xigeeyaan talantaali markaasay noqon karayaan iminka xagasha 4 iyo 6 waa xaglo talantaali ah xagasha 4 iyo xagasha 6 waa xaglo talantaali ah u fiirso xagasha 4 iyo xagasha 6 halka ay ku kala yaalaan si talantaali ah ayay hareeraha uga yaalaan marka waana inay ku yaalaan labada xariiqood ee kala sareeya waana inaanu meel ku wada oolin si kala marka loo dhigo hadii xarafka said la qoro baa la yidhaahdaa xaglaha dhexdiisa labada xaglood ee ka samaysma waa talantaali baa la yidhaahdaa talantaali ayaa loo yaqaan alternate angle-na waa la yidhaahdaa xaglaha talantaaliga ahi waa ay isla egyihiin xaglaha talantaaliga ahi waa ay isla egyihiin oo ma kala waaweyna xaglaha talantaaliga ahi tusaaleynu halkan ku soo qaadanaynaa tusaaleheennana waxa uu khuseeyaa xaglaha talantaaliga ah okay waxa layna siiyey laba sawir ama laba shaxan ayaa halkan laynagu siiyey shaxan waxaa lagu siiyey a iyo 40 digrii waa xagka bidixda ka midigtana waxaad haysataa 110 digrii xagalna waa x xagalna waa y haddaynu ka hore ku horeyno xagasha a maxay noqonaysaa xagasha a waxay ku leegtahay 40 digrii sababta ay 40 digrii ku leegaatay waa maxay sababta oo ah waa xaglo talantaaliya sababtu waa xaglo talantaali ah u fiirso a iyo 40 waa talantaali a iyo 40 waa laba xaglood oo talantaali ah ta kale xagasha eges waa 110 digrii sababtuna waa maxay waa xaglo talantaali ah eges waxay talantaali la tahay 110 digrii waxay talantaaligeeda ku taalaa xagasha 110 digrii ay kuugu qoran tahay qiimaha y haddaba muxuu ku noqonayaa bal adigu waxaad isku daydaa inaad sheegto qiimaha y adigoo raacinaya sababta aad qiimaha ku heshay qiimaha y waa 110 digrii sababtu waa maxay haddaba sababtuna waxa weeye waa xaglo gudboon waa laba xaglood maxay la gudboon tahay wyda iyo waxa gudboon 110-ka ayaa gudboon dhinac kale haddaan ka eegno wydu waxay xagal foodsaar la tahay egesta
أي حقل فورسار فورسار لطاي حقلهن فورسار مركل يقولي هي وحلاه حقلها فورسار وفيرتيكالي أوبسيد أنجليس مهم بكوغو تاي هذا الإنجليزي هن كلمة ده هذا سكة قبسطه حقل جودبون وكورسپوندينج أنجليس حقلة تلانتاليا وألتيرنيت أنجليس حقل جديد حقل جديد هراء أيينو حوجا حقل جديد كأوجس وأرجني مركب واحد مهمة حقل جديد كنا إني نسجنا سؤال سكويدينو وام وام حقل جديد حقل جديد A ي B وحقل جديد وصدا يكون نقدين دين عبي كود هل دين عبي أي أي سمر سينهين مركب سيلا أيقو هل دين عبي سمر سينهين لبلا دين عبي سمر سان حقل جديد بالورنا يا C ي D نا وحقل جديد يقونا دين عبي سمر سين وحقل جديد وضرت حق الجديد هو بقولي ستين دكري. لبعض حق لود حق الجديد كأو وضرت هو بقوليه ستين دكري. مركا سيابو بدن أيات حق الجديد هو وقف في دي سان كريسة. حق الجديد هو مرة وروح وحين جاء وين كران حسابات كينا. عمر كان راح ضلين كاسي هي ضلين كاسي والله ضلين أما والله بحر قوضة بربراء. لبعض حر قوضة بربراء مركو جد بين السد أو دحمريو. هدي ما أنت طاع كورا هذا. وبقول إيه صدن ذكري أن ثانك ويديو أقول إسكو درك الله بضع حقلاض مركز توح إسكويه بقول إيه ستة ذكري مركز أذن حساب أتقول قرتبة سمينه واحد جرن كريسة عقليا هذا تسيب فكرته الله بدي حقلاض بقول إيه صدن كإسكو أها ميت كم إذا أيان كهيس أنا الله بدي حقلاض بقول إيه ستة كإسكو أها أيان ميت كم إذا كهيس أنا بقول إيه صدن marka 480 kim xaka soo haray ama maxaa baaqi inoo noqon kara inta soo hardhay waxay noqonaysa konton konton kaasi ayaa xagashaas ay yeelanaysa marka adigoo aan qorin ayaa dusha ku soo saari karta hadii laakiin aad ka maarsan weydo waad qoreysa oo tusaale hadii lagu yiraahdo metelan gudbanaha isagoo halka uu ku yeelo lagu yiraahdo xagashaasi waa 40 degree xagashaasina waa eges way naga maqan tahay bal xagasha raadi baa lagu yiri هدي أنا أودين إن دوشة كسر صارتو أنا يقول رجيني بيد ملا هارد ولا بينو دوشة كسر صارك راه أنا هودير كجيلين الواي لبنان الله يسكدر وبقولي ستين وقرانا صح وحضرنا صح اللي بدو يقولي سقي حاجة إنه أجلس توقع ذني قولوا جي حاجة شن كراه إنه أفرتين دقيقة وقع ذني وحيسكون قنا يعني بقولي ستين دقيقة أيسكون قنا يعني كدي بحضرنا صح أجلس وحيكولا من قنا صح أفرتك أمريكا اللي وريتيه وحكجو أيه بقولي ستين ك وحين قلنا سا بقولي ستين كي والله جتري أفرتن وحالك هكذا سو بحدونا بقولي أفرتن ذكري والمعنى هي دويه حاجشنا وحاجشنا أجستنا وبقولي أفرتن ذكري هذا دون سمر كائن أضفوا بيسو لبدو بدسو جينيسا بقولي أفرتن أفرتن وجي وبقولي ستين إمتى صوحر دينا قاف كيو كلا أيادو قش قينيسا قاف كتكو هرو قش قينيسي أيادو قش قينيسا raadi xagasha a bal waxa lagu weydiiyay xagasha ay ku qoran tahay a inaad raadiso xagasha a marka aad raadinayso suuragal kuma aha inaad adeegsato xagla foodsaar suuragalna kuma aha inaad adeegsato xagla gudboon xagla foodsaar oo xagashii foodsaarka ay lahayd waa way maran tahay ba meeshii foodsaarka xagasha la gudboonina way maran tahay talentaaligeedana waxba kuma qorna hadaad u fiirsato sideed u heli kartaa hadaba xagasha a si kale oo aad ku heli karto ma jirto ama wax kale ku banaana ma jirto in aad adeegsato xagal gudeed mooyaan ogow konton iyo a la isu geeyay 480 biskuyin marka waxaad oranaysa a waxa in a loo geeyay konton waxay kuula mid tahay 480 saano hesho saano helo eeda konton ka wan wareejineyna wadarta xagal gudeedka ayaa sidaas ogow wadarta xagal gudeedku marka la isku daro macnaha wadartu waa isu geeyntooda 480 biskuyin marka waxaan leenahay ee waxay ino la mitay 480 laga jaray konton ee waxay ku soo baxaysa 430 marka qaabkaas ay kugu soo baxaysa eedu waxaynu eegaynaa inta xaglood ee meesha ku taala siyaabo dhowr ah ayaa lagu weydiin karaa waana isku wada dardari kartaa waana isku dardarta ayaa muhiima waxaan rabnaa matalan hadii lagu yiraahdo labadaasi waa laba xaglood waa laba leen oo barbara kaasina waa gudbane okay hadii halka lagu sii lagu dhigo بقول يلا باتن دكري أول قول هذا حاجة شاهل نظام كذا ديك سنة سامحون قنايا نظام كذا ديك سنة سوام حي ما حقله جد بومبا نديك سده ما حقله فوتار بنا ديك سده
maxaglo gudeed baan adeegsadaa saddexda qaab ee hadda aan soo dhignayka ugu haboon waa inaad ii sheegta maxaglo talantaali aan adeegsadaa haddaan idhaahdo xaglo gudboon baan adeegsanayaa egasta la gudboona waa taa way marantahay haddaan idhaahdo xaglo fuutaar baan adeegsanayaa fuutaarkeedu waa kaa wuu madhan yahay ma isticmaali karo haddaan idhaaha xaglo talantaali aan adeegsanahay talantaaligeeda waxaa ku qoran 120 taasaa sax ku ah marka waxaad leedahay egas waxay is ii leegtahay 120 sababtoo ah egas ee 120 waa talantaali weeye waxaad leedahay waa talantaali talantaali weeyen baad ayaad odhanaysaa way mid kalaan ku weydiinaya halkaasaan kuugu qoray 60 degree halkaasaan egasna kuu dhigay hadda egas qiimaheedu waa imisa sababtana sheeg qiimaha oo keliya ti muhiim maaha laakiin waxa iyaduna muhiima sababta inaad sheegto ta muhiimka waa sababta sidoo kale muhiima waa maxay egas qiimaheedu ma odhan karayaa egas qiimaheedu waa 60 haddaabaan idhaahdo egas qiimaheedu waa 60 degree sababta haddaba maxay ii noqonaysaa haddaan idhaahdo waa talantaali egas talantaaligeedu waa halkaa lixdan talantaaligeedu waa halkaa ee egas maaha haddaan idhaahdo waa xaglo fuutaar egas fuutaarkeedu waa kan wuu madhan yahay haddaan idhaahdo waa xaglo gudboon egas iyo 60 way gudboon yihiin jawaabtaasaad qaadanaysa waxaad leedahay waa xaglo gudboon baad leedahay xaglo gudboon ayaad odhanaysaa marka waxaan doonayaa mid kastoo lagu weydiiyey sababtana inaynu isla fahmno mid saddexaada kuu qoro halkaasaa lagu dhigay markaasaa lagu yidhi waxaad heshaa egas ma garanaysaa haba yaraatee wax xidhiidha oo ka dhexeeya egastaa iyo 130 degree wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma garanaysaa ta noocaas oo kale hadday ku qabsato suuragal maaha inaad tidhaahdo waa xaglo gudboon waayo egas tala gudboona waa taa ma noqonaya xaglo fuutaar waayo egas fuutaarkeedu waa kaa ma noqonayaan talantaali waayo 130 talantaaligiisu waa kaa ma noqonayaan xaglo gudeed waayo 130 iyo kan ayaa xaglo gudeeda wax alla wixii aynu xaglo soo dhiganay mid ay haba yaraatee ee iswaafaqsan yihiin ama ay noqonaysaa kuma jirto haddaba haddii sidaas ku qabsato qaabkeedu raadinaysaa ama maxaad samaynaysaa sidaas hadday ku qabsato waxaad raadinaysaa xaglaha kaa maran ee kale ayaad helaysaa waayo mid ka mid a ayay hadhow egas iswaafaqi doonaan mid ka mid a ayay egas waafaqi doonaa tusaale haddaan idhaahdo tani waa xaglo gudeed 130 iyo halkaa marani waa xaglo gudeed halkaa maran waxaa doonto u qaado halkaa maran haddaad doonto ee u qaado waa inaad adigu wuxu qaadata muhiima halkaa maran markaad ee u qaadato waxaad tidhaahdaa 130 iyo ee laysu geeyey 130 loo geeyey ee waxay isku yihiin 180 sababtuna waa maxay labadaa xaglood waa xaglo gudeed baad leedahay waa xaglo gudeed ayaad odhanaysaa xaglo gudeed tayna ugu dhowdhowey waa taasi tayna ugu dhowdhowey hadda waa taasi kadib eeda si aynoo helo 130-kaad wareejinaysaa eeda waxay inoola mid noqonaysaa 130 laga jaray 180 laga jaray 130 maxay eedaadi kuu soo baxaysaa waxay kuu soo baxaysaa 50 degree way mar hadday eedeenii 50 degree inoo soo baxday miyaanay eeda iyo egastu ahayn xaglo gudboon xaglo gudboon waa xaglaha hal dhinac u wada furan ayaa la yidhaahdaa waa xaglo gudboon sidaa daraaddeed waxaan leenahay egasteena laftirkeeduna waa 50 degree sababtana waad raacinaysaayo waxaad odhanaysaa waa xaglo gudboon baad leedahay xaglo gudboon ayaad odhanaysaa marka waxaa dhici karta xaglaheenaasi in lagu weydiiyo mid aan xeerkii aada hore u taqaanay waafaqsanayn sidaa iminka matalan egas lagu weydiiyey inta taa lagu siiyey meela kagama jirto haddana way soo gelaysaa un xeerkii meela kagama maqnaanayso waayo dee xagashan lagu siiyeyad qiyaasteeda haysato mid bay gudboon yihiin ama mid bay fuutaar yihiin ama mid bay talantaal yihiin iminka haddaan dhinaca kale ka eego 130 iyo xagashani waa talantaali tanaba 130 nambarka iyo xagasha iyo xagashaa marani waa xaglo fuutsaar kana waa 130 marka 130 haddaad haysato taasina waa imisa waa 130 laakiin waxaa adkaan doonta inaad ku soo dhacdo xagashaad u socotay oo ah egas oo aan intaa midna waafaqaynin marka sidaa daraaddeed mid egas ay isleeyihiin ayaa la doonayaa
ايغا صدو حيس لهادين تاسي سيشن واي ون نوقدان حق لو غودبون تاي حق لو غودبون يهم بعد مركا اياد لا قادنيسا تاسان مركا جوابت كو سو ساريسا وحنا لو ويدين كرا حق لها باقي قاين تسو سار سؤالي هذا مركن صدح لين أي بربرة ما هلا بلينو كلية صدح لين بربرة هلا ينو وجود بني صدق هذا الكيسو صد حقلا حقلا الجويدي حقلا هاي إنك مرن صدق مثلا X هي Y هي A صدق إنه هلنا مركز تو أو أرض وحير كحسوسية هاي هذي صدح لين نقدان هي هذي أفر نقدان هي هذي لبعض النقدان با وحيس بدلي هذي راتك وما دعيو نظام كي يحير كي أدقتي أم بالله وافق ياون وفرصو مر هذي بربريهين صدح ضالين مر هذي بربريهين وحلوانا يا حاجة شاسي هي حاجة شاسي هي حاجة شا إيجا سيكو قرن تاي صدح ضا حاجة لوت بدن بيود فريهين حال دنا أي ود فريهين وفرصو حال دن بيود فريهين سيدا دراديت صدح ضا حاجة لوت بوا حلوانا يا وحقلو قدبون بالورانية حقلو قدبون corresponding angles مركا حقلها قدبون قياس تودوا اسكو وضميت مركا واحد لها دي اغس وحي الليك تحي واي وحي الليك تحي بقول ايا افرتن صدح دودوا وحقلو قدبون وحقلو قدبون بالورانسا حقلو قدبون ايا دورانسا وحقلو قدبون سيدا دراديت قيمه واي ايا ادرادين السينا وبقول ايا افرتن قيمه إجساد درادين السنة وبغلي أفرتن لبدو ذي قيمة بويس ولا لقاضي سلاسين بالكاف قيمه كويش هدي أيضا لو قدر لها B أو لو قدر لها C أيضا هذا بس سينو هالكرايا أيضا سينو هالكرايا وح مهمة إن نوع نقاب كأنه هالنو حرف كا أما كا إن جم قن قاب كأنه هالكرنا إن نوع جانا إن جو هالحرب إنه دجانا مركب مدون إيه إنه حير كنا دبده وقبحنا مربنا أيضا وحي تلنتاليهن حقشا بي داسي وحي تلنتاليهن حقشا مركب مهم دوحو إنينو حقشا أي تلنتاليهن هلو أيين عاوين كريسا بي دا تلنتاليه قادة داشو بي دي واضحش مركب إمكا متلن واي وحي كو صوبح دي بغولي أفرطن حدي هالكاسي بغولي أفرطن كو طحي حقشا نا حقشا إيا واي وحي إسكويهن حق لقوديد بي إسكويهن مركب لبدو دي باسي لعديك سنة سايو وحد رنسا واي لوجي حاجة كامقة وضو مقعب بيح نيسا واحد دونتو بيحي لكنو مقعب بيحي هذا دونتو ألبو بيحي وحي سكون غنى يعني بغولي استيتان وانا اللبا حق لقوديد وي وانا اللبا حق لو قوديد بي نقنى يعني لبا حق لقوديد بيكو نقنى يعني لبا دا حق لقوديد وحن نلو واي وحي كو صبح دي بغولي أفرطة سو ماها بغولي أفرطة كي دي ديغو بلاس ال او حاجة شا أتسامي ستايا ساعد ايو هشد راديد وحي كولو مديهين بغولي استيتان دكري ال مركا waxa ku noqonaysaa 180 laga jaray 140 oo ah 40 degree macnaheedu marka hadaad L heshay L hadaad heshay ana waad haysaa waayo L marka horeba xag la nisiin maheen tuleena weydiina maheen labada midna maheen ee L waxay ahayd xagal aynu u soo marnay si aynu u helo eedaynu u soo marnay eedaynu ugu soo araarnay marka waxaan oranayna eedeenina waa 40 degree sababtoo ah waa xag la gudboon waa xag la قدبون وي حقلو قدبون حقلو قدبون معناه وحي لو قدبون تاي ال يا اي با ايا حقل قد ايا حقلو قدبون وي لبدو داسا ايا حقلو قدبون نقنايا كورم بي اي سي كورم دي احدو ود فريهم ود حقلو قدبون بي وحي لايك تاي اي سي وحي لايك تاي اي دمانتو دي سود ليكين ماركا سي نظامسان باد ودغاسايو واخا دراسا اي waxa laagtay b waxa laagtay c dhamaantoodba waa 40 degree dhamaantoodna waa wada xaglo gudboon wey dhamaantoodna waa wada xaglo ee gudboon bay noqonayaan gudboon ay ku noqonayaan marka casharkeenaasi saddexaad maanta halkaas ayuu noogu joogayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Thank you.
وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ايه ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو